xildhibaano wasiiro iyo gudoomiyaal gobol iyo niman lagu sheegay maxaan ku raahdaa iyo fanaaniin ay caynayaan si bareer ah waliba waan wada aragtay dhammaantiin waxa halkaas dhigana waxa weeyaan dhaqanka daa ka sheekeynayo hebel waa mucaarad dowladda mucaaradku aanu dowladda wax ku qabay dowladdeena difaacanaya wax kasta oo lagu qormagac waan u wada wadana xildhibaan goboladan dhexe wixii adiga shabeelada dhexe ka bilowdo in hubka ka mamnuuca shacab inay gacantooda ashkhaas ay iibsanayaan oo hubka b m k iyo hubka waaweyn ay xuduudahaas ka soo galaan waa shaqsi shaqsi ashkhaas loo iibsanaya maanta waa og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda daliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey shaqadooda tahay ma og tahay adiguna shaqadaada aysan ahayn inaad xildhibaan las xisaabtamaayo xukuumaddii korjoogtaynta ku lahaa inaad u jawaabto inay shaqadaas intaas ma og tahay hubka ka soo galay dowladaha ama xuduudda waddanka nacadowga nahay oon ishayno in hub laga soo iibsado sifo sharciga aan waafaqsanayn annagoo og in dhowaan cunaqbatayn hubka nagala qaado oo sifo sharci ah hubkaan doonaa dekedaheenna yeela buradana kala soo degi karno runtii waa ayaan darro laakiin qofku mar haddii ay rabbi uu meel u wado oo uu fashilinayo ilaahay talada toosan iyo dariiqa saxa ma tuso waxaan rabaa marka hubkaas ujeeddo gurcanaa laga lahaa ujeeddada laga lahayna waa caddahay oo waxay ahayd siyaasiyiinta ka aragtida dibad hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada diiday halkaana isla wada joogna in lagu baacsado lagu waxyeeleeyo lagu caburiyo lagu boobo lagu xirxiro lagu laayo ujeeddada ahayd waxaan rabaa marka guddoomiyood ku maasan tahay guddiga asaartay waana taageersannahay raggii halkan ka dhawaajiyey saakina kulley un waa iyagana deeqiil bay haysteen waa soo dhaweynaynaa arrinkaa xalkiisa waxaan u baahannahay in laga rusheego xildhibaanada sharafta lahow xildhibaanow waxa weeyaan marka koowaad horta mas-uuliyada ay la saaran waxaad malaysaa dhaqan inay inaga noqotay xildhibaan siyaasi iyo shacabba dadku inay un laba noqdaan oo keliya dad xukunka markaa jira si kastoo uu qaldan yahay dano ku qabo oo difaacanaya danahoodaas dadka ay matalayaan iyo dowladnimo hadday gud ku dhacayaan ay isudhu muuqan iyo kuwii kaloo naftigooda isugu dhex jira siyaasad kuwa ka dhex raadinaya iyo kuwa ay dhab ka tahay laakiin markaan golahan nimaano waxaa rabnaa aragtida kuwaas inay ka duwanaato danta qaranka iyo dowladnimada iyo dowlad iskeena wax danta u ah ay taargeti noo ahaadaan waa ayaan darro marka in weerar iyo weero celis xildhibaanadii iyo halkan ay ka dhacaan maalin kasta un yacni mid difaacaya sistemkii dowladda oo hataa god kusii dhacay jiritaankii dowladnimada iyo mid takfiiri siyaasada madaxa laga saaro oo laleeyahay waa qarandumis iyo waa qarandiid iyo dhaqan xumo waana wax soo bilowday muddona soo socda arrinkaas asiga waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddeena si dhab inaanu gudano oo maxaan ku rahday khaladka jira ninka wasiirka taa uu sheego oo xataa kii xalka qaban waayo sharaf iyo karaama u tahay beriya xilka weyn uu ku helayaa uu yidhahdo waa ku fashil xilkaa waa iskacsila u yidhahdo intaas marka waa iga hordhac iyo dardaaran hubkan asiga ana waxaan qabaa runtii ujeeddo gurcana laga lahaa allihii fashiliyaa ku mahadsan guddiga waxaan ugu fadhinaa si allaka baqid leh inay go-aanno ka soo saaraan baaritaan dhab ay nooga keenaan annaguna xeerar arrimahaas ayaga ah aan ka soo saarno waxaan ogsoonnahay maanta keliya ma ahan xuduuddan xuduudbeenaadka inuu hubkaa ka yimaadeen indian ocean iyo gacanka cadmeed ayuu maalin kasta ka soo galaa waxaan ogsoonnahay maqaaratma doonto ah goboladan dhexe wixii adiga shabeelada dhexe ka bilowdo in hubka ka mamnuuca shacab inay gacantooda ashkhaas ay iibsanayaan oo hubka b m k iyo hubka waaweyn ay xuduudahaas ka soo galaan waa shaqsi shaqsi ashkhaas loo iibsanaya maanta intuu ka soo galaa naftigiisu miis weydiina guddoomiye waxaan rabnaa dalkan waxaad malaysaa maalinka uu burburay oo sagaashan iyo kowdii sagaashan iyo labadii sagaashan iyo saddexdii si ka daran hubka inuu lagu soo daabulaayo si ka daran in loo iibsanaayo abaabul beeleedyadu iyo dadku siday beel ahaan iyo qabiil isugu hubaynaan ay tii ka daran tahay xaqiiqda haddaanan wajihinna halkaa anagoo fadhinay maxaan ku rahday korkeena ku burburaysaa arrinkaas marka waxaan rabaa si dhabba in loo wajaho lagulana xisaabto mas-uuliyaddaa dadkii lahaa aana aragno iyagoo maxkamad saaran magacyadoodana la caddeen intaa markaan ka gudbo xasaanadda xildhibaanada xildhibaanada horta waxa weeyaan kan dhaliisha dowladda tilmaamaya oo xaq iyo waajib ay tahay iyo kan maxaan ku rahdaaye difaacaya aragtida dowladda iyo maxaan ku rahdaaye qorshayaasheeda intuba oo xildhibaan ah xasaanadda xildhibaanka wada taabanaysa waa markii ugu horreysay intaan aniga hadda un taariikhanaan ogahay xildhibaano wasiiro iyo guddoomiyaal gobol iyo niman lagu sheegay maxaan ku rahdaaye fanaaniin ay caynayaan
سبريرا وليبا وان وضع ركتا دمانتين وحالكاس ديانا وحاويان دقن كدائع كشي كيناي هبل ومعارض دولة معارض كي أن الدولة وحقوق ما الدولة الدفاع عنها وحكي صلى الله ورمجع ونوى ووضعنا حلمان حلمان وحلمان وبرلمان كنوا هيدل كان وسريس حتى يحشمت يا كرام الله هاي ويا لجب وان ستم كدولة ده بنا محن كنا ده بربوراي أرجع أسيج أمريكا ننسى حبك ونادي نقول فجاني نهون تدك أنا سعود ونهاي وقدوميها قبل كا أو ستة صاحب ورد بريرة يا يان داونا يا أركاي سأدب صاحبون هاي رونتي ننوضي ومحترم أوه لكن قدوميها وحن ويدين يا سدح سؤاله وحن كهذا اللي مركو ليه حلبان حلا جلطة شنا يا دجال محل جلطة شنا حلبان محن كنا هذا نوع عس نوع عصح مركو ليه حلبان الله تستعد هذه ما بجربها ما أنا نعرف ولي لكن دور جرح كسر عليني دجال لذا أرجع حسنا لقولت جري لقولت قال لما يو ضد عن أهل أو أهنا هو جامناي وأنا حقيق قدوميها ما أختها قدوميها وقتها ما أختها وحان شيء قدوميها قبل كأنه جواب يو ما أختها إن حلبان هذا أي شقة ضوطة هاي تلما بدا يشيء جدا دليلها جري يوحى لك جابي شقة ضوطة ما أختها هذه هنا شقة هذا أي سمعين إن حلبان لس حساب تما يحكم مدي وكرجوتين تقولها إنا دو جواب كنا شغلة دي تسموكته أرين كلمات وعوية هاي قدومي موقته خلاصات كدولة ماذا كده حجرا جارهان إذا بدنا نقلب كسيد الجيسياشة إذا رن هاي صنع شباب إسكدة يدولة ذكر يقفسن كرار لكن هو جون هو جان هم عيا هاي وحاكو قد ليلة موقسون تهين قدومي هذا موقية إن إذا ماذا حلال كلو دي باي دل عسين تا قرشها دجال كي عدل لو دي باي أفر جروب لو قيب صلو أفر جروب عدا أنا هين أي صن دل عين حل قبلين وجدونا آيتها كما عاشد بيق مجاهدين تاس محن كنا ذا دقال لما يجي سياشا أفضلتهم حيك ليهين وسيرك عدك السعوغالة وسيره دي نصور رئيسة وقاعدة عيدك نحقلها وسيرك تليها عيدنك تليها اللقطة يا قروب يعني أتا ترك اللي وشا يقع أما ترك الصوب أفر تاس الدادان هين تلين بلغة تلس أما هقالنا من نقول يزيد انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر و حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن 4000 او كانال 100 دقيقه او كو هذا البلاشه